madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi labadii sannadood bilooyin ayaa ugu dhiman, waxaana go'aamada soo saaray qaarkood weli aan hirgelin. Waxaana shacabka Soomaaliland isweydiinayaan afar go'aan oo wata amaradooda halkii ku dambeeyeen iyadoo aanay fulin. Bishii koowaad sannadka 2019 wuxuu amar ku bixiyey wasiirada iyo saraakiisha dowladdu inaanay tegin cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo aan lagu daweyn taa beddelkeeda la geeyo hadday bukoodaan ama ay xanuunsadaan cisbitaalka guud ee dowladda ay maamusho. Wasiirada ama baasaboraksakiina ugu horreeya geli soo maaha waxaan ku amraya markay bukoodaan halkaas la dhigaya dgtaweysa mamarmaysa madaxweyne marka xanuunsan waa lala cararaya dadka leh la daweeyo dadku ma aaminayadii waynanu deenu iskaga bilowna haddaynu is aamina weyna miyay noqonaysa laakiin maamo kabacdi madaxweyne Bihi waxuu cusbitaal gaar loo leeyahay ku booqday wasiirkiisa hore caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo xanuun loo dhigay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay wasiiro agaasimiyaal iyo saraakiil dowladda oo dhakhaatiir dibadda loo dirayo si ay caafimaad ugu tagaan, khaasatan waddamada Turkiga, Kenya, Ethiopia iyo Yurub. madaxweynaha Soomaaliland ayaa qaaday sanadkii 2018 iyadoo dhibaatooyin xooggan ay keeneen roobabka daay Hargeysa dadna ay ku dhinteen ayaa isagoo dul taagan balliga daamiga Hargeysa wuxuu ku amray maamulayaasha dowladda hoose Hargeysa iyo laamaha kale dowladdu in la jabiyo oo biyaha laga sii daayo balliga daami. Waxaa kaloo maalintaas u amray in isla balliga xaafadda Jigjigeer isna la jabiyo. waxaan ifarayaa cirku waa tusay balliga inuu buuxaa inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo. dadka deganna sidii ma loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabaraysaan idinkaale waa hawshiina weydi sugaysaa qorshaha fogay. laakiin 4 saacadood inu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. ciidanka hadduu taan gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoog u baahantihid, haddaa u baahantihid bulduusaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso dhammaan inta loo gudbiday magaalada sida ugu yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu kara mana 4 saacadood soo socda. kan waa sahala tiraahdo 2 iyo 2 saddex qoys baa degan, kan maanta geli kara dambe saara. dhibaato waxaa ka joogtaa kay kale guryo badan degeen iyo dad badan, balse sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami. waxaa kaloo madaxweyne Bihi amarada uu bixiyey ka mid ah oo uu sheegay khatarta xadhka layrku tallaabo adag dowladdiisu ay qaadi doonto. khasaar ahaa shirkadaha layrka ee wayarka silicsan dusha marinaya ee maalin walba rowdhacabada uu qabsanayo waa dhiil la weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeyo layrka. madaxweynaha Soomaaliland isla toddobaadkan waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dib u eegi doonto boorarka shirkadaha xayeysiiska ee Hargeysa laamiyadeeda la suray, isagoo sheegay oo ka hadlaya tallaabooyinka doonaya inuu qaado ayaa waxa uu yidhi: shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badana waa ku celinay hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo ciidamada, waxaan si toos u amraynaa inay tallaabo adag oo nabadgelyo ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisa si ay u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qolada xayeysiiska biraha culculus meesha wareegtay. dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka howlaha guud waxaan isku tagi bal waxaan dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatadu ka dhacayso in xal loo helo. tan oo qura maahay magaalo waliba waa caynka roobkii maanta ku dhacay magaaladu ku dhacaabo waa intaa in leeg. go'aamada iyo amaradani soo sheegnay ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi hore amarka ugu bixiyey weli waa qaaran fulin, oo laga wasugayo in madaxweyne Bihi go'aamada uu soo saaray sidiisay ku fulaan. Xamse Cali Bulbul, Saab TV, Hargeysa. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.